بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا سوما ليد ملت يوكتان بإله سبحانه وتعالى دكوان ما يلو عدي اللي بنبك الله كقاضو عدي دن الله في انت بهن الله ديقوين تبكت الله بكسي انت لما تي الله نحرستو والدين تان الله نحرستو أنا الله نوغا دبا نحرستو دلك دين تا دتك إيا دولة دنما دبا إله سبحانه وتعالى هينو بدباديو وحن كان لي صدح قضب لاس عانود قضب كلابات وحن كان لي ديني يو خطبت يشير جرائد قبطي ciidamada ماذا إريتريا أو قدم كصدح هذا إيه هذا لك هذا الشيء وذا ياشي رير لاس عانود وحي كوشرين هوتيل مستقبل إيه هوتيل كولن وحي سو سارين باق أي كو أي ديان باقي ودري قرادكو قراد جامع إسماعيل وأها إني قبي أهان با سومالي لان كبا حدو قبلكا وحي كوبا كان هدي اي بيحي ويان يجو ولي بقى بي ويرى اللي هن هدو اللي هن نجبها ان اي دقال ميان ان وحن بغادين يا ان سلطان دبت وكسو تشي ذا باش هابر تشالو او هذا المقله او ميزان له او هذا الكي لو جبها نا اسم مدى رير سومالي لان اي كو هضلان اها كو هضلي نكاسي ويري حدود دول هرتي انو من نقون كارو اعترافنا كوهلي مينو ويلكا إساق اي جوغا دول كاسنا وحكو جوغا باطل هدو دينتنا باطل بكو دمانيا وركاسي وا ور حقيقة او صحيحة وا ور دينت اسلام كوافق سن قفك دولان كاهو قريقاك كوغي مادا هدا ديشيد وا هدور دينت اسلام كو دم بكورا عن ميسو هدو كو دلانا مجاهد باتا يو شهيد باتا الشهيد الدفعي جهاد الدفعي بالإرادة وإن ليس دفاع قفك حقوق دي سصدح ده إرديجا إيو نلوشة أما النفطة إيو دين تقفك إنه إلى شدود دفاع ده إلهي سبحانه وتعالى بأوغل قوانين تعالمي قاه ودن بان أوغل أرين تاسي وأرين آد مهمة وحو كلاوشة يجي إنا يبري كيهين دادك دقان كأهو طلق أهو أهل كأه دقالك لغوقة دي يتعديق لغوة دي إنا يبري كيهين حسوقة اسمع أيسان قيب كأهين مسبحي هنا كاين اي كو كوبان تاي ارينتا سوي دو او تاي دتك دغانكا او حدود له او اي كميديين غير حاج سيابر جعلو يا كميديين او دغانكا لا ريرهاس ان دغالكا حدا اي تعديق لو هيو داوي او تاي وحان كبقينا ان لا بيرو اولاد دا انت او جيتنت او مغ يو مغران محل اورن جري انو يو كلا ارغوسشو دبدا اسايساتو ان حل حد حد يو حدود لهين إني ماشى كذا عدو دت كاسون ودت إهلا أو كل إيش وضع دلعي دت كلا مارمي كرما أبتي يادير أبتي يادي يهبر يربي سوين كل جود وقرابو لما أنت تسوي دين مرك دت كائن لا يسكت دروا فيدنا لا نحدي جو موسى ولا جيس بفيدنا كش غين تري ولا جيس بفيدنا كتر سنة مرك إيش أقول دن كماله وأنا فوقي هايو بيشي سا لما سو جارو دن كماله مرك قليها عن درس كأه أو إسلام دجن واحد إحمر يدونا دن كماله arintaas marka aad baan u soo dhaweynayaa suldaanka warkiisa waxaan kala soo dhaweynayaa hadalkii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif oo BBC da ka sheegay hadalkaas uu ku ayiday baaqi garaadka isla markaasna uu yiri kala soo baxay ciidanka waxaan xog ku helay in kaahin iyo Saciid Sulub iyo Saad Cali Shire inay u yeerteen rag 10 oo reer Sool ah way ka mid yihiin baasha Cali iyo Cali Baashi ila tobanina inay kala hadleen arintaas ay dhahayaan tala naga siiyo isla markaasna inay kula taliyeen inay ka baxaan inay ka soo baxaan oo ciidanka ka soo saaraan gobolka warka garaadkana ay maqlaan hadalka uu ku hadlay xildhibaankuna uu yahay gudoomiyaha baarlamaankuna uu yahay hadalka saxda ah waxay kala u tageen baa la yiri ragga iyaga la shaqshaqaysto horgalada la yiraahdo ayay u yeerteen koox kamida kuwaasna waxay kula taliyeen ciidanka in magaalada laga saaro warkaasna xogaan hadda helay weey shirka odayaashu ay qabteenna waxay ka soo saareen baaqas hotel mustaqbal iyo kulan nin la yiraahdo Cali Axmed Shire oo askari horgala ah booliiskana haysta ayaa dagaal ka kiciyay meesha waxaa la sheegay labada meelood meel kamida in lagu uleeyay xaqiiqada hadda ka jirta laascaanood
ciidan ki ugu badnaa ayay soo dhoobtay Somaliland magaalada Lascaanood. Guriyihii bay dadkii ku xanibay yihiin kamana soo bixi karaan. Qofkii soo baxa xabad baa lagu ridayaa. Sababtaasaa keentay maanta inaan mudaharaad la arag. Internetkiina way jareen. Dadkiina magaaladii way ka qaxayaan oo bannaanka iyo tuulooyinka loo cararaya oo loo qaxaya. Arrintaas waa arrin xuquuqul bini'aadamka dhanka ah. Waa arrin xuquuqul insaanka dhabka ah. Dad badan oo waxaa jira noloshooda ay ku xiran tahay nolol maalmeedka inay intay baxaan soo shaqaystaan wax soo helaan. Dadkii ma soo qaraaban karaan oo guryihii kama soo bixi karaan xabad baa lala hortaagan yahay. Dad badan baa laga yaabaa inay ku dhintaan guryahooda. Arrintani waa arrin khatar ku ah jiritaanka ummadda halkaa degta. Saxna ma aha in ciidan iyo colaad la duldhigo magaalo dhan oo nabada ayuu ekaato xero military iyo xero ciidan. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa hadday wax garanayaan waxa kan dadka maamulaya hadday wax garanayaan. Waa wax garanaya ummadda Soomaaliyeed hormuud boo ma aha. Hadda ka hor baan sheegay ummadda Soomaaliyeed dadkeedii fiicnaabaa la hormariyey. Nimba ninku ka fiicnaabaa laga hormariyey. Ninkii ugu liitay baa loogu dambaysiiyey. Kii ku xigay baa kusoo xigay. Saasay isugu xigeen. Say dadku saa ugu socdeen oo hormuudka ay ugu ahaayeen dadka fiicnaa baa hal mar la yiri dib u jeesta. Dib baa loo jeestay ninkii ugu liitay baa hormuud u noqday. Ummadda Soomaaliyeed waxa hoggaanka u haya nimba ninku ka liito. Marka hadday wax garanayaan waxaan ay samaynayaan maba sameeyeen. Baaqa loo jeedinayana kuwa wax ku qaadanaya maaha. In lala diro laga adkaada maaha af kale ma yaqaaniin. Wax aan dagaal ahayn oo ay fahmayaan ma jiraan. Caqli ma jiro. Caqligu shaqayn mayo cududaa shaqaynaysa iyo muruq. Marka hadday kaa adag yihiinna kuu turimayaan inay kaa baqaan maahe kaan leexan mayaan. Dadkaas iyaga ah intaasaan kelmadda ka oranaya. Qodobka labaad. Dani baa hadlay kadib markii in badan laysdaba haystay shirar badan lala galay goobo badan uu ka kacay marka uu hadlayo habeenkii ka horreeyey maalinta uu hadlayo oo maanta xalay shirki uu ka kacay oo laysku afgaran waayey waxa uu sheegay oo khudbadiisii aan ka helay afar qodob wuxuu sheegay oo caddeeyey waxa Lascaanood ka dhacay inay tahay xasuuq ay geysatay Somaliland oo uu ku eedeeyey warkaasi waa war weyn ninkii mas-uulka ka ahaa Puntland inuu ku eedeeyo Somaliland xasuuq ka geysatay waa war official ah qodobka labaad wuxuu la hadlay beesha caalamka isagoo yiri meesha xasuuq baa ka socda arrintaas aad bay muhiim u tahay waana kelmad macno leh mugna leh qodobka saddexaad oo aniga aad iigu macno igu sameynaya wuxuu yiri waxaan ogolnahay reer soor iyo sanaag iyo cayn inay iyagu aayahooda ka tashadaan arrintaas horey loogama maqal reer Puntland waa war wanaagsan oo aan soo dhoweynayo aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa dadkaasi aayahooda ha ka tashadeen maamul goboleedna ha samaysteen SSC la yiraahdo wax ka hooseeya ma aqbalayno mana rabno qodobka afaraad wuxuu yiri waxaan taageeraynaa dadka dhibaataysan ee la leynaya reer Lascaanood arrintaana waa soo dhoweynaya laakiin waxaan ka digayaa in qadiyadda loo bedelo laba maamul baa diriraya arrintaa waa ka digayaa mana doonayno dadkan halgankoodii inuu hal bacaad lagu lisay noqdo oo arrintii meel kale loo saaro qodobka isaga intaasan ka oranaya kelmadda doorashada uu ka yiri nin derbiya garaac ayuu eegyahay nin fidna la ordayuu eegyahay nin wuxuu eegyahay aan rabin wax loo dhan yahay oo dhulka yaal oo dadku ay u siman yihiin xataa guddiga isagu uu magacowday oo isagu keensaday qayb ka mid ah kasoo horjeeda waxa uu hadda samaynaya oo ah khasab u malayn maayo in laysdiiwaan gelinayo balse waa ogaanaa qodobka iigu dambeeya saddexaad ciidanka Eritrea ayaa lasoo safay ciidan qiimo leh oo naf leh nin baa waxaa laga sheegay hashii anigu aan caanaheeda soo lisay ninkii doonaa ha sheegto creditka rag baa leh oo shaqaystay raggii ay ka baxsan waayeen oo ku caayi jiray waxaa ka mid ah cabdi abaar ninkii tuugsan jiray wuxuu soo qoray hadal nacnac ah oo aada u tira dheer oo aan haba yaraatee qiimo ku fadhiin wuxuu ahaa nin raggii abaabulay faafin jiray la ordi jiray isaga iyo madaxweynaha hadda jooga iyo fiqi iyo mahad salaad iyo raggii macruufka ahaa wey oo yacni iyagoo hal reer ah maalin kasta taagnaan jiray midiyaha oo madaxweynihii hore u tirsan jiray shaqadaa rag baa qabtay maxaa loo qarinayay buu leeyahay intaasuu caqligiisu waa intaa cabdiabaar waxaa nafac ahayn iyo lacag ma fahma mana yaqaan war ciidan lama sheego la tababarayo
مرايكن كا شن سفير كي كوتشرو شغالة كا عيري سبب تيو غان وين عيدا كا شن تكون يا بلاس او لو تابري اريتريا او صومالي لو تابري سيو غان ويدين انا السكرة لها تشرف بيها كرامة هاي اديك ايو دابا ديليفيا كالي او تواسيس بابا نانكا صودي او فشيلي دولتو انا انكرتايا هاي صاحبة هاي انا انكرتو تليا عيدا كرو ويرا هذا ما قام هاي الارماء عيدا كوا توب سكرة عالم كودن ودن والبا عيدا مو توابرتا دي بدا هانا لغو توابرا ودن مالا هاي سنة ودى وتوابر كالحين كل دي بدا لغو سوا توابرا سومالي ولي جيدا روشكا ايا فرنسيسكا روشكا ايا تليانيكا ايا محانكو ايا دا مصر ايا عراق لغو سوا توابر جري عيدا ايا مرايكا ايا ميل والبا قرمي عصبايد ان عيدا دي بدا اللو درو قرمي عصبايد تركي قصو لغو ما توابرا سو ادون كونا لغو ما توابرا سو يوغاندا لغو ما توابرا تليا عيدا كسو يوغاندا نيكا سو توابر تيما اقوان انتاسو كلي هي عقلي ايو قراشو او كغحشو او مدنا ماله اسايا كليانا ما هو ايو غودن كوي شالي عاي عيدان كا اريتريا او مدعوينو كميدي هاي با واحد روان مانت اينا شاكتان كريدت كيادا حسن با كو ما هاتسانينو عيدان كي كياني عيدان كا رقبا دريو تابري ما هاد يادا حسن مالي ادي حسن با واحا اللي دين كولي ابولوشي واحا اللي كولي عيدان كا واحا اللي كولي فرماجو مدعويني هوري ايا مامل كيسي واحا اللي كولي اريتريا بحيه ragan nimay inta yaratan bixiya en apology leedin kuleeyahay rally gelin ka bixiya waxa aad sameeyseen inta is dhoobtaan suuqa idinkoo hal reer ah kulligiin maalin walba inaad u tirsan jirteen madaxweynaha ka soo bax filada leedin ka fadhii waayay dhaqan xumadi inaad wali aad raadinaysid inaad macna u sameeyso macna yeelato umada ka xishood umada hal la soo hor istaaginina hadallada macna darada dadka loo hor imaanina arintaasi waa arin aad ku fashilanteen ku ceebowdeen ciidankii aad tiraahdeen waa lalay xuseen macalinkan hadda taliyaha amniga ka mid a boqol iyo wax la mid a ka haraya mahadsanaadiyo waa qoran yihiin the internet doesn't forget internetku waxba ma ilaawo waa idinka qoran yihiin marka ceebtii mid kale ha ku darinina oo ha indhaadayginina xishooda oo wax isku falo dhuunta waa la dhuuntaa markaa ceebowdi haddaadan ku dhicin geesinimada raaligelin lagu bixiyana aydnaan lahayn una dhalan dhuunta option kale baad waa dhuumasho laakiin nacnaca la soo fariisanina ummadda intelligencigeedana maalin walba ha isku dayinina inaa isaaltigaraysaan ama cuquushooda aad weerar ku soo qaadaan ceeb bay kugu tahay waxa aad soo qortay adiga iyo kuwa kaleba ceeb bay idinku tahay ammaanteeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda raggii shaqaystaa leh ciidankan waxaan leeyahay wadaniyiin baa tihiin dalkiinaad usoo tababarateen maanta ciidan lagu faani karaa tihiin al-shabaab keliya ha noqdo focuskiinu siyaasaddan la rabay in laydin dhex geliyo ha gelinina focuskiinu al-shabaab ha noqdo al-shabaab dalka iskaga tago waxaan ammaanayaa ciidamada intooda kale oo guusha absolutely la taaban kara ka gaaray al-shabaab oo ay qirinqiir kusii jiraan waxaan madaxweynaha kula talinayaa waana ku taageerayaa la dagaalanka al-shabaab baabi'i nimankaas ka saar dalka wax kaloo dhan hana ka daadsanaadeen qadiyadda waa kugu taageerayna waxaan kugu taageeraynaa markaad nimanka ka takhallustid ka saar ciidamada ajnabiga ee dalka jooga operation atlanta iyo atmis dalkaa ka baxeen inaad operation atlanta soo celisay nasiib darray ahayd iimaan la-aan iyo xoogaha lacaga inaad magaraysaa dalkaagii u iibisid nasiib darro wey nimankaasi the only thing they do is dumping an illegal fishing shaqo kale ma qabtaan inay sun ku aasaan iyo inay khayraadka ku jira boobaan wey ma buracdadeed baa soomaaliya baddeeda joogta shan sannadood hal incident lama diiwaan gelin waay marka loo siinayaa mar kale inay sii joogaan iyadoo security councilkii gaalada ahay oo waagii hore keensaday ay ka saareen nasiib darray ahayd arrintaasi ciidamadaas oo aad ka saartid dalka waa kugu taageeraynaa daynkoo la cafiyana waa kugu taageeraa wixii intaa ka dambeeya waa kuu daynaynaa waxa kaloo dhan waa kuu daynaynaa saddexdaa samee anigu waa ku taageeraya khayr badan baa idiin rajaynaya wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu